waxaan rabnaa marka ugu horreysa inaan xuso dhacdo maalin dhowe dhacday. Gabar ka tirsan qabaailka Soomaaliya ayaa waxay guursatay nin dadkan la yaso ama laga tirada badan yahay sida Soomaaligu tiraahdo ah. Gabadhii markay guursatay ninkii wuu dhintay, ilmihii ayay reerkii kula soo laabatay. Reerkii ayada dhalay ayaa wuxuu ku yidhi ilmaha daadi 5-6 ilmood oo Soomaaliya oo Islaama oo wadaniyiina ayaa la yiri daadi hadaartina aan soo gashay. Waxaa kaloo Soomaaliya ka dhacday taariikhda dhow oo aan wad xusuusano in nin loo gubay daraadeed inuu gabar guursaday. Arrimahaasi waa arrimo runtii kasoo horjeeda diinta Islaamka, completely diinta Islaamka kasoo horjeeda. Waxay kaloo kasoo horjeedaan wadanimada ay kasoo horjeedaan. Annaga tiimta la ku nool waxaan diyaar u nahay, waxaan u taaganahay, waxaan u ololeynaa in la tirtiro completely waxa la yiraahdo haybtakoorku. Haybtakoorku waa wax uu sameeyey Talyaanigu, waa waxyaabahan aan ku abuuray oo aan rabno inaan bedelno. Waxayna ku timid markii Talyaanigu waddanka u yimid, wuxuu la dagaalamay markii ugu horreysay dadkii technology-ga haystay, dadkii waxbartay, dadkii warshadaha lahaa, sida maacuunta dadka soo saaray, hubka dadka soo saaray, dadkii soo saaray kabaha iyo dharka, oo magacyo loo bixiyay maanta oo naqaano Gaboow, Yaxar, Midgaan, Nasabdhimo, waxaas loo bixiyay. Dadkaasi ma aha dad nagaliita. Abtirsigooda saxda ahi wuxuu galaa Soomaali sida kaygu uu galo. Therefore wax aan ka fiicanahay ma jirto, waxaan dhaamana ma jirto. Laakiin waa fikir Talyaanigu uu keenay ah divide and rule, qaybi oo u tal. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa arrintaasi xalka keliyaho ay leedahay waa in dastuurka Islaamka la qaato. Haddii dastuurka Islaamka la qaato, waxaa baaba'aya qof in la takooro. Ogowna wariye bile, dowladihii hore sida dowladii Siyaabo kale waxay isku dayday arrintaas inay sharci ka soo rogto oo la tirtiro. Lama tirtiri karo, waayo aabihii markuu masaajidka joogo wuxuu leeyahay waa run arrintaas sax weeye, haybtakoorku waa xun yahay. Laakiin gabadhiisa marka laga soo doono diyaar muuha inuu bixiyo. Waana arrin waaqici ah oo dhacdo maanta jirta. Dhibaatadaas waa caqiida la'aanta diintii Islaamku waxay noqotay, waxay naga noqotay hadal keliya. Ma aha kuma dhaqanno inteena badan, waxay naga noqotay waxaan sheegano, laakiin dhaqankii waa ka duwan yahay. Because haddaad diinta Islaamka qaadanaysid, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yiri bacda acuudu billahi min ashadaan rajiim ina akramakum cinda allaahi atqaakum, waxaa idinkugu karaamo badan alle agtiisa iyo binaadamka agtiisaba midka idinkugu cabsida badan allah agtiisa. Ma aha ninka laandheeraha, ma aha midka kalarka ka duwan leh, ma aha laandheer wax layidhahda runtii. Xataa haddaad isku daydid inaad sharaxdid oo dad Soomaaliya ka dhaadhicisadood nin Midgaana mathalan aad tiraahdid ninkan Midgaan muxuu kaaga liitaa, they can't explain, no one can explain, macnaha lama sharxi karo. Xataa ninkan jireerka ahi muxuu adiga kaaga liitaa, maxaad kula duwantihiin, lama sharxi karo. So waa caqiidadii Islaamka oo aan ka tagnay, waa dhaqankeenii oo Talyaanigii iyo gumaystayaalka Ingiriiska iyo Faransiisku ay naga eriyeen. Waana waxaan rabnaa haddii aa la yidhaahdo maalin maalmaha ka mid a inaan weydiino magdhow dadka Soomaalida ay weydiistaan magdhow Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiskuba inay bixiyaan balaayiin dollar oo magdhow ah dadkii ay xasuuqeen iyo dadkii la dulmiyey. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda adiga aabaa tahay, caruur badan haysta maasha allah, xaasas badan leh, diyaar muuta in gabadhaada aad siiso dadkaas? Absolutely, absolutely, without a doubt. Aniga gabadhaydu ninka ay keensato oo iyadu ay kusoo qanacdo ninkuu raba ha ahaado Islaam inuu yahay shardiya bis, waan u sheegay gabdhay, gabdhay waaweyn guurka gaaray, waxaan u sheegay as long Islaam uu yahay, ama cadaan ahaado ama madow ahaado, Soomaali iska badaaba, nin Soomaali isku noqdkoona iska daa, diyaar, diyaar baa u tahay? Absolutely. Okay, dadka qaar waxay leeyihiin professorka afar xaas baa sheeka ama aloid social media aad weysatay inaad afar xaas leedahay oo aad qabtid oo soo bandhigtay, kulli dadkuna aad bay u arkeen oo way daawadeen muuqaalada. Arrintaas sidee kugu suurtagashay in afar xaas oo weliba Soomaaliya aad wada guursato, haddana hal xaafad iyo hal magaalo ay ku wada noolaadaan? Dadku waxay leeyihiin sirta meesha ku jirta barbarsooskana fansi hal qof aan maarayn la'nahay. Well, problemka waxa weeyaan because of dhaqankii diintii Islaamka ayaa dadka Soomaalida ka tageen. Aniga qaacidada aan isticmaalay, ilaaha horta nicmadan isiiyay alxamdulilaah, qaacidada aan isticmaalay ii suurtagelina waxay tahay qaacidada Islaamka. Gabdhaha aan qabo waxaan ku xushay qaacidadii rasuulku yiri sallallahu calayhi wasalam, fanfir bidaati diin taribad yadaak. Anigana waxaan isticmaalay qaacidadii Islaamka oo runta inaan sheego been inaan u sheegin, waaqicigii inaan kala hadlo. Saasay iigu suurtagashay sirta saxda ahi marka waxay tahay, oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed khaasatan ragga inaan u sheego, ha sheegin been, gabadha markaa shukaansanaysid been ha ku shukaansanin, raadsana midii rasuulku sallallahu calayhi wasalam uu sheegay oo yiri fanfir bidaati diin taribad yadaak. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caqabadaha ay leedahay in afar xaas la guursado. Well, xaqiiqda marka aan kuu sheego wariye bile, waxaan laga yaabaa adigu maadaama hadda markaan soo socono ku weydiiyo waxaa ku aadtiri weli waxba ma hayo aan kula kaftamo. Dhibaatada ay leedahay ninku macnaha ama problemska familka uu leeyahay markaad hal xaas qabto iyo markaad afar qabto, waxaa badan dhibaatadu waxay badan tahay markaad hal xaas leedahay. Afarta xaas markaad leedahay waxaad ku nooshahay complete peace, nolol oo nabad ah
أو دميسر لا تكونوش حقيقة الواسطة. سيسوز قال كده سمارة الحيرة إذا نينك هادو جوس سد حاس سد حن ينورش هذا بدبهي. وإذا مرة وده وإذا هدي سمارة عدوين بكرة عي قبل إني من كودي جوي كودلي كوسمي أنت وأنا عرني إني من ساسو كلا إيه أنا حاسس كودي مصير دتي كودلي. مركا أفر حاس الله قبى سيسوز قال كنا قنيسا إن مصير كي ماشي وكبحه ويزدو مركي كلام مصيرين اللي بالعالم بتروح لقى أنا أبغى تيدو جوار بعد جوار كلا كسي جعلاتي. Well مركان سبين جوبي subaxii markaan soo kacno oo dhageysanayno wararka warka waxa ugu horeeya ee suudaan waxa weey waxa la dhaho violence ee xeenaro dagaal ka dhaxeeya nin iyo naag laba nin oo naagoodii dishay saddex nin oo naagoodii dishay afar naagood oo nimankoodii dilay waa dhaqanka gaalada annaga markaan ku leeyahay dhaqankii islaamkan ka tagno dhaqankii gaalada aadnay macnaheedu waxa weeyaan gabadhii inay ninkii gubto waa iimaaneysa because iimaan male because dhaqankii islaamka ma jiro marka arintaasi waxa keenay mana la rabo macnaheedu Sufyaan Sheekh Axmed ma aha inuu soo dejiyo wax cusub waxyigan horay u jiray Allah soo dejiyay rasuulkan uu soo dhiibay way cadahay qaabkii loogu dhaqmi lahaa warwareeg ma laha qaado qaacidada islaamka adiguna raaso gabar islaama oo diinta islaamka taqaana kuna dhaqmaysa arintaasi waa fududahay laakiin marka aad guursatid gabar midabkii iska bedeshay gabar diinta islaamku ay ku yartahay gabar aan aaminsanayn ama diinta islaamku ay ka tahay waa lagu gudaa okay wada caqabadii ugu weynayd ku qabsatay intaad afarta haas qabtay maxay tahay inkii ku weynaa istiraade warniyo arintan aad ay u adag tahay xalinteeda aad ku wareertay runtii markaan xaqiiqda kaala hadlo ma rabo inaan dhaarto laakiin xaqiiqda markaan kaala hadlo intaan afarta haas Allah subhanahu wa ta'ala uu igu nicmeeyay waxa qabada oo maanta aan sheegi karo ay qabsatay ma jiraan okay wili ma samaysay inaad afartooda meel isugu keento oo hal kulan aad wada qaadataan well then taas videoyalkii ku jirtaa taas ما إذا تسوى قرصون عالم كونه عالم كونه مثال سوى رعدين أفريقي أو دلحيسي أو عالم لو ذا أدنى عالم كونه تسوق تسوى واي is available everywhere وعند معناه بي بي سي ذا سوشيال ميديا يكون جرتها يا وصل ميس يا absolutely مركب حضرتك لك جد وانت حضرتك سوى مرة ذا على على يعني حتى لأن يرى ذا أنت أوجب بدن بحلي ينسي صورتك شيء إن أفر حاس هالمل سوق كانوا بلا بغل عن أنكو علي مركب أنكو علي مركب details aan sharaxaa horta waxaan ka hadlayno waa diinta islaamka waa dastuurkeena waa constitution ka islaamka constitution ka islaamka ana caalamka waxaan tagay dhowr iyo toban wadan aan tagay oo aan muddo macna aan ka fahmo kusoo noolaad dastuurka islaamku waa the best in the world waa wax ugu fiican qaacida kasta ama wax kasto adduunka jirana wuxuu ula dhilgareeyaa sida ugu macaan because Allah soo dejiyay Allah subhanahu wa ta'ala soo dejiyay waxaan rabaa markaa inaan la wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed ee arintaas ku dhiganaysa say suurtagal ku tahay waxay suurtagal ku tahay koow ku dhaqan diinta islaamka labo raadi mid ku dhaqmaysa diinta islaamka beena sheegin waxyaabaha diinta islaamka ka mamnuucday faraha ka qaad adigana waxa raadisa qaacidadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu yiri fan fil bidaata diin tariba yadak raadi haday taas aad samayso waxa ku guuleysanaysa nolol macaan labo saddex afar ilaa intii aad awood u leedahay wa simple laakiin haddii aad markii hore ka bilowdo haddii markii hore aad ugu diintii aadan ku dhaqmayn ama diintii aadan aqoonin dhibaato ku haysata haddii gabadha aad guursatay aad ku guursatay inay afka gudisato ama iscadayso midab kale iska bedesho iimaankii markii horeba ay banaanka ka tahay ama macnaha cilada jiraan hadda problem is ku haysata macnaha hadhow ma dhihi kartid marka because ma aadan guursan ma aadan raacin qaacidadii loo soo dejiyay islaamka loo soo dejiyay ma aadan raacin waxaan raacdaa qaacidada westernka gabadha aad waxa u qaadatay ama aad ula dabaal degtay maalinta dhalooyinka maalinta la yiraahdo valentine's day أولاد بالدك ها ما أنت عالك وما أنت بلونك اللي هذا لأنك أنت كنت وزن زنا قصب واي هدا برا عديد بوقع عديد ناس أم سنتاي وزن ياتاي أيضا زن يد واي because واحد استوى لسان وأولاد بالدك تي ما أنت ما أنت أيوة ما يقال ده سمعنا لكن ما أنت أسوأ حيابها الله سمعنا عقلي غير مكلس عالم كويس سمعنا مركا هدي قبل بي Valentine's Day أو وضي at the same time أنت رفتي دينات قبل كل جورس تيد is not gonna happen وكم جوبي أما هذا جوبيس it's simple raadi mid islaamka mid diinta islaamka taqaana mid aan isadayn mid quruxda badan oo quruxda qalbiga ah raadi arinta arooskana ka waran marka gabadha la aroosayo kharash badan baa ku baxa wadankii dhaqaale fiican ma ka jiro way idaman waxa soo badatay in laba wiil ama saddex wiil ay isku darsadaan hal aroos ay wada dhigtaan well haqiiqda arinta arooska waxa sida diinta islaamka qabta loo baahan yahay macnaha waxaan su'aalaha aniga weydiinaysid waa su'aalihii dadka culimada iska lahaayeen waa su'aalihii diinta waa aniga example waxaan sameeyay waxaan dabaqay wixii Allah subhanahu wa ta'ala uu ii soo dejiyay oo kitaabka iyo xadiista ah marka arintaas quraanku waa ka hadlay culimadu waa ka hadashay guurka waxa ugu fadli badan waxa ugu fiican midka ugu fudud gabdhaha Soomaaliyeed guurka ha fududeeyeen wiilashuna beenta iska dhaafeen iyo fulinimada wiilashana Soomaaliyeed fuliyin ragga Soomaaliyeed waa fulay
فلنا هاد جوشي سو ما بقارب وأكته منكي مركو قبل يشوف كان سنة وحولي جاي مركي ترى هذا ولقى عمل الجرسان ولا ما ولي كل جرسان ما هاد لونه مركي ولي جرسان يا مركي قبل يبان هاد أشياء كتير شكل الصومالي ده هاد بيك سحر كلهم كلهم وارد مات ما أنت عالم كذا وديون كذا هاد مجالا ولا سوبيه مركي أرين تاسي وقلت هلا دبقو دين الإسلام كقاعدة الإسلام كله كلهم سيمبو